مدح نغميد كوائيال كيو وحقارد كبيلاها قوبل كسناغ يا كولان اي مانتا كوي يشين بيرتا نورا تو اي مقالة دا عير قابو وحي باغ نبادادو ديرين بيلاها دير تعولاداد كود احمرتي ديگانة دا در وين يدو قبلي وكاترسان قوبل كسناغ كواسي ودقال كود احمرتي ديگانة دا سي وكاد شاي خساري دي مشا اي داو عصاباباي مدح نغميد كوائيال كيو وحقارد كقوبل كسناغ وحي سيدو كلا حكومة دا سومالي لان كود عليلين انان حكومة دو دور كيدي كقادان حلو هلي دا بيلاها ولالاها يديرتو كود احمرتي ديگانة danka kalena waxay madax dhaqameedkani hambalyo u direen ciidamada qaranka Soomaaliland oo ku sugan deegaanadaasi aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca ismada gobolka Sanaag waxaan si guud u soo jeedinaynaa baaq nabadeed waxaan dadka halka isku haya ugu baaqayna in nabadgelyada laga wada shaqeeyo la adkeeyo waxaan u tacsiideynaa wixii geeriyooday ee goobta ku dhintay in ilaahay samiriyo iimaanka siiyo reer Sanaag guud ahaan nabad waa u diyaar xukuumadda talaabadeedii ciidamada waan ku amaanayaa laakiin waayelkii kale guurtidii meelahii kale loo baahnaa inay hawsha wax ka qabtaan kulleyba waxaan filayaa inaanay talaabada qaadin xilliga haboonayd waa baaq nabadeed baan u direynaa walaalayaal oo joojiyo dagaalka waxa weeye wax dan ah oo ay soo sidaama jirto in aad isku dishaan oo dadanba uu ku dhintana waxa weeye waa khasaare aad u lahaade waan u tacsiideynaa ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhaawacmayna waxaan leenahay ilaahay maaray caafimaad degdeg ha siiyo waxna waxa weyn xisaab siin baa la yiraahdo dadweynaha ee xisaab siiya waxa ka maqan maasha lugtii dawladda ka maqan oo go'aanka ahay oo kala joojinta ahayd xaraan weeye dhiga la daadinaya naar baa lagu galiya waxba laga ma aqbalo cidii wax disha salaad xitaa inaan laga aqbalayn baa la sheegay walaalayaa dad islaamayno dad walaalabayno iswaati ilmaade wax walba waa la yahay dadku waligoodna waan la istaa aduu ka dhinta kugu dhimayo ka dhimi way dagaalka hal joojiyo dhaqan ahaan diyaar baan u nahay waayeelkayagu in hawsha la galo oo la isugu yimaado oo dhaqan ahaan markay dawladdu gacan ku qabato dhaqan ahaan loo dhameeyo ehelkay walaalaha ee xurguuftu kala gaadhay ee ku dagaalamaya dowgoble iyo ciilaf weyn ee dawladda iyo xukuumadda ayaa dadka nabadgelyadooda ka mas'uul ah iyaga ka mas'uul ah run ahaantii xaajadani xaajo soo noqotay weeye xaajo aniga igu muuqata inay dayacantay oo aan la soo afjarin weeye in la soo afjaray ahay wasiiraa yimid waxbay yuubyuubeen dib bay u noqdeen wuxuuna wax yuubyuub u baahan maahe waa wax loo baahan yahay in la soo afjaro oo la garanayo xalkeeda waxa weeye walaalahayga dagaalamayana inay joojiyaan waa soo noqnoqotay waxaan xabaddu xal maaha maskaxdu ha shaqayso hal la joojiyo xabadda waxaanu cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay xabadda ha la joojiyo dowladda gacanteedii weli way ka maqan tahay oo may iman wasiiradii iyo dowladdii hawshan gacanta ku qaban lahayd waxaan leenahay inaa ilaahay wa inaa ilaahay raajicuun intii ku dhimatay ilaahay u naxariisto inta ku dhaawacantayna ilaahay ha shaafiyo waxaan bogaadin soo jeedinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliland doorkii dhaqanka iyo waayeelku waa diyaar raggii ugu horreeyay tagay baan ka mid ahaa labada beeloodba waxay u heelanayeen inay arrintaa dhulka dhigaan xal iyo nabadna lagu soo dabaalo laakiin gacan kale oo xagga xukuumadda aba gashay taan hal iska digtoonaado waxaan u leenahay xukuumad sidii raggii horeba u sheegay roolkeedu waa ka maqan tahay waa hawshuna inta ayna kaga dhamaato dimashun baa kordhaysa wiilal ku dhalan maayaan nacay baa sii kordhaya wixii aad ahaydeenna waa xusid diyaar baanu idiin xakadka nagu yin aad muuqaalka iyaga ka weydeen iyo guurtida waa mid xukuumadda ka yimid oo ah faragelinta xukuumaddu hawsha ah in saddex casho laga hawsha dhameysanay waxaan anigu qabaa arrinkaas in dawladdu wax ka qabato oo lagu fasaxo ciidamada ay ku fasaxdo oo ay ciidamada u garnaqaan nimanka marka ugu horreysa waxaan baaq nabadeed u direynaa labada beelood ee walaalaha isdhalka ee wada deegaanka ee cid iska xigta maanta aanan garanayn ee shaqaaqada ay ku dhex martay area ciilaf weyn degmadaas kale sidii la sheegay xukuumaddu maa koofiyad loo diro oo lagu ceeboobo oo lagu soo ceebayo iyo madax dhaqameedkii iyo guurtidii iyo waxgaradkii inta loo diro xaal loo dhiibo oo loo diro dib loogu ceebayo laga hoos shaqeeyo masiibadaas inaanay dib u dhicin maanta idinka idin taalla xukuumadday maanta u taalla waa la arkayaa waa la idiin jeeda xukuumadda maanta indhihii dadka ku soo jeeda cabdiraxmaan axmed ilsartan magaalada ceyr gaabo